السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم وناكسن داوديا هالكن هو تلفزيون كأرتين كسر هذا برنامج كان نمبر ينصيب وهذا كلا غبرتين تلفزيون كأرتين حرمتي اسم جل ذا نيروبي وحبرنامج كاسو ذا جرا هالكن إذا كجسو ذا جودبيا أنا غو كلا هاي تسار صالح حسين أيوه محمد باشا خليفة باشا إن شاء الله ما سنتهاي مركلة داوديا هذا معنا يسون نخشى وناكسن برنامج كان نمبر ينصيب تلفزيون كأرتين وده أنا برنامج أي داوديا شو سجارة أي ودنا يا إنسان مركنا هذه قال لي أيكو قدومان أو أي كم تيها هذا القرية قال لي إنسان فدوات كان هدي أدحسته نمبره برنامج كان مش أي قبل عمان يان يوليبا طبعا شركة لها كان عسير أنا قلقت كلي باشو عاو برنامجك وحو كبلا بنايا لمبركا بقول إيو سقال إيو صدن وحو نكيبكي هاي لمبركا بقول أفرطان إيو سقال وحسيدو كلا برنامجك داوديال نغلقي قادنا يا شركة دا هاي كميديهين شركة دا حوالة دا تاج ماني ترانسفير يا سيدو كلا دوكان كا تليفون دا روضة إلكترونيك قيبت قرحين تا وحا عاو برنامجك نغلقي قادنا إيسا فرتون محمود حيلة فرتون بيوتي صالون أو قيت قرحيتا إذا برنامج ذي قررنا على قيد هذا تعاون استوك على برنامجك قيد لحد اعتقاد عندهم تضاول يا شلون مرضى يقبض صدام باشو أنتي وحكوا قولوا يسندون عن قرحين فري أو أي فرتون أو مركزي أو بدي وحنجعلها هي مركنا باشو لاوين واحد كلو برامج كعاون على قيد قلية وضب عن هذه القالية أو جارة تاودي لكم بوليس تبدون سين دورها دي بين تلفزيون كأرتي وهجاك مركنا بنك سوغانتا يعني برنامج كسيدة عادية عن كفرنا هي صبح سوق هذا الفنان ده حفص حبي gaagaan intaasii kaga gudubno heestay ay ku luuqaynaysay fanaanada xafsa xubbi markana daawadayaasha ayaan u siinayna qadka telefoonka iyo liba daawadaha u horeeyay baasha dhankaaga waxa gaagaa daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka number iyo nasiib television ka arti hadan markan siiyo alo salaam aleekum aleekum salaam maramtullah barakaatuh soo dhaw daawada magacaaga iyo meesha aad naga soo wacday ee ali ay ka soo magal nairobi علي وات هاي برامج كوالا سو عطي سان فيلي ايه والا سو عطي معقصنا ايه قلق البرامج كي نمر كان غبصنا يسو بقول افرتني سدح بقول افرتني سدح برامج كان نمبر ينسيب انتسار هدي عدوها سوي اكتنسيب كيسا وهجاك علي وحا اصو بحضي انو نلد وضمت كم اذا كالمها سوغان تا او اي كلو قيسو فنانا دا نستاحا اندو بلسهيست وحصوص هوري باشو وحا هوري وقادي فنانا دا قدي جهيران وهجاك علي وحنا كورا جينا نسيب وناك السنة كغير قل تدوادا صوص على هدي ايبا ادنا وحنا مكان كو عيارنا نسيب كاقا
waagad baasho daawadayaasha lambar walbo ay ku guuleystaan runtii, haddii ay noqoto sheeko, haddii ay hees noqoto, haddii halkan caawa ay lacaga iyo wax kala tagaan, mar walba un waa nasiibkooda usoo baxay. Waana jecelnahay markaasi inaan u ciyaarno. Aan xuso telefoonka horteena yaalo waa Rhoda Electronic Company. Telefoonkan waxaa sameeyey shirkada Doji oo runtii shirkad soo saarta telefoonna aada casri u ah. Waxa uu qayb ka yahay barnaamijka caawa. Runtii waxaan filayaa daawadaha telefoonkan ku guuleysta in qad iyo waxyaabahaasoo dhan markaasi uu kaga maarmi doono telefoonno badan. Sida kambaniga uu noo sheegana waa uu ka lacag yar yahay xataa marka telefoonada kale qadka lagu isticmaalayo. Dabcan inser barnaamijka number iyo nasiib dabcan sida aanu ugu talagalnay waxa weeyaan inaan isku xirno daawadayaasha telefishinka RTL iyo shirkadaha ganacsi ee Soomaalida si ay dabcan daawadayaashu u helaan fursado ay ku heli karaan hadiyado qaaliya isla markaana ay dabcan ugu xirmi karaan ganacsatada Soomaaliyeed. Marka barnaamijkan ayaaba isku xir dhinaca ganacsatada iyo daawadayaasha telefishinka RTL oo dabcan hadiyado qaaliya ku doomi doona hadii ay beedmo. Marka haddaa siyada wadaha khadka ku jira, halow, salaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullah. Soo dhow daawada magacaaga iyo meesha aad naga soo wacday. Walaal waa Idris Macalin oo jooga shaafada Nairobi. Idris, xaafada Nairobi ayaad joogtaa dabcan, xaafada isliya magaalada Nairobi. Soo dhowo barnaamijka waa daawanaysaan filaya dad googasho nambarka qabsanayso. Walaal waxaa qabsanayaa 442. 442 barnaamijka number iyo nasiib oo daawadaha soo qabsaday in sanad daawadaha soo eegto. Baasho 442 daawadaha qabsada, waan jeclaan lahaa in magaciisa uu noogu celiyo mar kale. Idris, magacaaga haddaad ku celiso oo dhamaystiran. Waa Idris Macalin Abdiraxmaan. Idris Macalin, waxaad ku guuleysatay hadiyad gaar ah oo ay kuugu talagashay telefishinka RTN. Waxaa qayb ka ah casho sharaf oo markaasi telefishinka uu bixinayo adiga iyo xaaskaaga, haddii xaas ay joogin adiga iyo saaxiibta. Bal ka waran nasiibkaas. Dabcan waxaan filayaa inuu khadka ka go'ay Idris oo dabcan markale nagu soo laaban doono haddii fursad helo. Dabcan barnaamijka number iyo nasiib ayaad wali daawanaysaan telefishinka RTN, sidoo kale waxaad nagala soconaysaan waa dabcan barnaamijka aad ka daawan kartaan live ama toos facebooka dabcan RTN Somali TV facebook iyo youtube, kuwa sidoo kale aad naga daawanaysaan iyo weliba app gooni ah RTN appka oo dabcan daawadayaasha mobilada smartphoneka haysta oo androidka oo suurtagal tahay inay soo dejin karaan oo iyagoo gurigooda jooga ay si toos ah nooga daawan karaan. Qadka xiga ayaan markana jeclahay maadaama daawadayaasha aad ay ugu jiraan baashu ballankayga inaan qabto. Halo, salaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaagii halkaad naga soo wacday? Walaal waa Zakariya oo jooga xaafad Isniin. Zakariya, haye, barnaamijku waad la socotay? Si fiican. Lambarkeed qabsan lahayd? 445. 445, haye baashe. Nambarka 445 ee barnaamijka number iyo nasiib daawadahaasi naga soo waacay dabcan xaafada Isliya magaalada Nairobi. Magacaaga haddaad ku celiso? Qoraal waa Zakariya. Zakariya, dabcan waan kaa mahadcelinaa sida tooskaaga ugu xiran tahay barnaamijka number iyo nasiib oo dabcan xiliyo badan ayuu daawadahana ka qayb qaatay barnaamijka. Waxaa ku soo baxday nasiibkaaga noqotay aad naga daawatid mashaashilo kooban oo ka hadlaysa intisaan mashaashiladan si gaara waxay u khusaysan umaynayaa oo ay si gaara dumarkaasawa xiliyada la isjeceliyo oo kale ama ninka naagtiisa ama naagta gabadhaa. Marka sheeko yar oo qosol badan waxaa sheekadan ka sameeyey baxar hoos oo aan filayo aada dhalinyarada inay u yaqaanaan ayaa saaxiibkiis nasiibka Zakariyana la daawada. anig maanta meel ma aadin inaa adiga wax naaqda maahan. Anig dukaankan carabkan oo diriskeenaas ka doontay cadays bis, marka maahan inaa adiga mustaqbalkan iyo reedeen dhan aa burburiso qeyadan baa deji oo ku baryaa. Anig baa ku jeclahay samiro, marka maahan inaa yacni iska xanaaqdo oo he barani aada wada hadloona ahe ku jirna qaylo. Maxaa kugu dhacay bal wax ii sheeg bal.
waagaag daawadayaal intaasi aan kaga gudubno nasiibkii zakariya oo naga soo waayay xaafada islii ayuu ahaa muuqaalka sheekada cajiibka aad nala daawanaysay haye baaje insar runtii sheekadan waa waxyaalo caadiya oo ka mid a qaababka nolosha bini aadamka gaar ahaan marka xilliga dhalinyarada lagu jiro qofku inuu isaga adkeeyo oo adeeg isticmaalay inuu mararka qaabta waxaa sidoo calaacalku waa daawadayaasha naga daawanaya shaashada telefishinka waxaa sidoo kale aad dabcan fursada u heli kartaan naga daawan kartaan bartaana facebook oo ku leenahay rtn somali tv youtube oo si toos aad nooga daawanaysaan iyo waliba abka goonida ee telefishinka rtn oo dabcan daawadayaasha mobile inkastoo mobile aad la wato oo smartphone dadku dhahada ay si aado isticmaalaan way soo dejisan karaan abka rtn kuwada android isticmaala ayuu si sahlan u daawan karaa dabcan macluumaadka telefishinka rtn oo barnaamijka number yana sigu ka mid yahay daawadaha khadka telefoonka ku jira hadaan markaan siiyo fursada halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum magacaaga iyo meeshaad joogto
خالد وجوجا حافظ إسمه طبعا خالد صدره سنو الله غدا وانا حافظ جوجا أبرامج كان نمبر ينسيب والله وصفت عن هذا اللي بتحيه عنه وما سنت يقول البرامج كان نمبر كان بقول أفرتن يسدد البرنامج كنمبر ينصيب إن شاء الله داودا سي أدوه كتو نصيب كنمبر كل قبسة كتيرة داودا سي وحاسو بحاي نصيب كأه هديت جارة وطلقت تلفزيون كأرتين ما قاعد يسأينه نوقع لي أذبان وجا خالد عبد الله طلع خالد هديت سي وحاسو كله خيب كأه een casuumaad casha ah oo adiga iyo haaskaaga ama adiga iyo gabadha jecelshahay ee saaxiibta ah bal ka waran nasiibkaas walaal ka fara dadtiin laakiin ma sha Allah waa dib caawa waxa ay ku tirgalay waxaan filayaa television cartier ayaa hayda si gooni ah ku raaci doona waxa kale oo dheerada oo dabcan ah television ku tirgalay marka adiga iyo waliba lamaantaada ama dad haaskaaga إن شاء الله إن شاء الله. وعشان أخذ كذا كتير تيد عن سؤال معلومات كانوا بعنا كقرنا ولا قبته فرصة راح يمر كان دو عن وجود بياسي دواء عن أقران معلومات كلها حليلة أو عن وجبنا إبرامج كنمبر يا نصيبي يا ولد دواء لسان. تركي ساعة شبه هذا يا ديوكيني. كومي يلا كومي كومي يعني كوم هاي تركي ساعة شبك هذا يوكيني كومي كومي يلا كومي كومي يعني كوم هاي تلقى على نجحري كرتي يلا سريو هذي كوكو بنتو تاني كيلي كوته تلقى على نجحري كرتي يلا سريو هذي كوكو بنتو تركي ساعة شبر قضي يضيق كيني كومي كومي على كومي كومي يعني كوم هاي تركي ساعة شبر قضي كيني كومي كومي على كومي كومي يعني كوم هاي هجاك أذبان مركزه وقوم هذا علينا إياها داوده ودم بي نقصوا عي حافظ إسلي خالد أو عو مركزه برنامج كه نصيبه يشي ولي بهدي أذ أقيم بضن أو تلفزيون كرتي أنا قلت لك جاي مركزه كقول يستي قد كتليفون كلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا المجا عاجي هل كنا نقصوا عيزو حسن صوتي كقصوا عي حسن صوتي برنامج ولا صوتي سودو سو حسن نمبر كيد قبس الله يبقى وعرفنا بقول أفرتن يلابو بقول أفرتن يلابو ee waagaag ee bashu lambar kaasi iyo nasiibka ku jira dabcan hada waxa soo wacay xaafada Sautsi ee magaalada dadkii kale oo dabcan in caalamka inta kale jiray reer Nairobi waxa way waa maasan tahay waxa 142 barnaamijka lambar iyo nasiib adaa waxa filaya in lambar kaasi hore daawo u qabsaday oo nasiibki ku jirayna horey kala tagay marka aan yahay ka madcelinna kharabgalka barnaamijka todobaadka soo socda iyo nasiibkaaga oo aan aanu ku rajaynayna hadii aan la yiraahdo waa agaag een baasho een markana waxaan jecelahay mid ka mid ah daawadayaashii hore noo soo wacay een Cali oo ka mid ah daawadayaashii naga soo wacay magaalada Nairobi waxaan filayaa in xaafada Parkland ama South B labada mid oo aha nasiibkiisa ayaan jecelnahay oo u soo baxday heestii xusuustii ahayd Khadija Hiiraan oo hadda ay ku luuqaynayso nastaaxayndo nasiibki Cali nala daawado
tahay hagaag dabcan heestaas ay ku luuqeynaysay fanaanada dabcan codka halaasiga leh indhaha ayay ahayd barnaamijka number iyo nasiib ayay heestaas dabcan qayb ka ahayd daawada ayay ku guuleysay inkastoo dib dabcan heestaas uga saaray daawada cali oo xaafadda isli ee magaalada nairobi naga soo wacay wayna waxa daawadaysan barnaamijka number iyo nasiib ee telefishinka arti aan markana intisaar dad siiso daawada codka ku jira alaykum salaam walaal magacaaga halkaan naga soo wacayso alaykum alaykum salaam walaal aad baan ku maqalnaa magacaaga iyo halkaan naga soo wacayso abdi abdirahmaan barnaamijku waa la socotay abdi abdirahmaan naga soo wacay xaafad isli haye barnaamijku waa la socotay barnaamijku waa la socotay lambarkeed qabsan lahayd 146 waa hagaag 146 daawadahaasi haye baasha nambarka 146-aad ee barnaamijka number iyo nasiibin saar dabcan waxa caawa daawadayaashu inta badan isugu jira haadiyay qaaliya majaajinooyin dabcan ay faaninta soomaalida ama jirayaasha soomaalidu ay dabcan kuay sameeyeen marka daawahan naga soo wacay xaafadda isli ee magaalada nairobi waxaa soo baxday hees dabcan ay heesta bulshada hore u lahayd fanaanada kiin jaamac hase yeeshee mid ka mid ah majaajilayaasha soomaalida oo gaar ahaan cabdiqani uu bedelay oo si kale u dhigay marka nasiibkiisa ayaan jeclahay daawadahaasi inuu nala daawado ada qurbaha gawaniye aade naftanku ooyaysa maadu tacwooti adaa qurbaha hoy hoy gabaniyay aade hey hey naftanku ooyaysa maadu tacwooti yorob hataan gaadho cadaan ku siilaaye xabadbad gani layde hameeshan iga dhoofin yorob hataan gaadho cadaan ku siilaaye Bad girl in lady, hamesha diga dofi waaga hakinta si aan ka gudubno een baasho heestii keen jaamac een Cabdiqani een si ajeeb ayuu u bedelay u leeyahay een hadaad geel lahayd Europe walba ciiraan qaadan lahayd hadbad bad gelin lahayd een waaga hakinta si aan ka gudubno een waxa ahayd nasiib kamid ka mid ah daawadayaasha caawa barnaamijka naga qayb qaadanayay daawadaha nasiibka u yeeshay ee qadka telefoonka ku jira ayaa markana baasho dhankaaga jecelan lahayn inaad dabcan inta aan u gudbin daawadaha qadka ku jira oo dabcan aan fursada siin haddii aad markana dul marto shirkadaha ganacsi ee naga qayb galaya barnaamijka caawa number iyo nasiib waagaag caawa barnaamijka number iyo nasiib waxa naga qayb galaya shirkadaha kala ah shirkada xawaalada Taj Money Transfer oo ah shirkada xawaalada een markaasi een ah shirkada ugu caansan een xawaaladaha Soomaalida isla markaana een xagga casriga aan iraadeen si degdeg ah lacagaha qofka goobtiisa gurigiisa asalka geeliisa la joogo intaba si degdeg ah lacagta qofka ay ku gaareyso waana shirkada een barnaamijkan een number iyo nasiib qaybta lixaad kale todobaad walba een ka qaadata een sidoo kale waxa barnaamijka caawa qayb ka ahaa shirka een dukaanka ama shirkada Roda Electronic Company
oo ah shirkad keenta taleefannada casriga ee doji iyo sidoo kale taleefanno kale laakiin taleefannada shirkada ama dukaanka uu aad ka caan ku yahay waxa ka mid ah shirkada kambaniga doji oo awl uu guuleystay caawa mid ka mid ah daawadayaasha taleefanka horteena yaala uu ku guuleystay fartuun maxamuud xayle oo ka mid ah saalonada ku yaala dalkani kenya fartuun saaloon qayb lahaadna iyo barnaamijka ka tahay todobaadyadii horena waa naga qayb qaadatay waxaa ku jira nambarada caawa nasiibka laba lambar saddex lambar oo ay markaasi isqurxin free ah bixinayso fartuun maxamuud xayle oo ah fartuun beauty saloon oo kamid ah saalonada dalkani kenya si gaar ah waxay ku taalaa afraad markana dabcan hadii aan daawadaasha dib ugu soo laabto asalaamu calaykum waa magacaada meeshaa joogto وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته راحة عسن جامعة وسلي كفار لي سواي راحة صوت بول مدى كسو دار شيء وحتان قد تليفونك قد قل برامج كده لسو عطي نبر كان قبصان يسو نسيب كي قاتو صوت قد حن قبصان بقل أفرتن إساقاب نمبر كان بقل أفرتن إساقاب حي برنامج كان نمبر إيه نسيب انصار نمبر كان سداد او اكتدب عن awrida daawadaasha adiga qaabilsana dacan daawadaha badan waxa ay doonaan nasiib fiican ay nasiisay oo kale waa gaar baasho daawado walba waxa uu ku guuleysan doonaa waxa nasiibkiisa iyo nambarka uu qabsado raaxa oo naga soo wacday magaalada Nairobi waxa ay ku guuleysatay lacag ay bixinayso xawaalada Taj balse lacagtaasi su'aal ayaa dul saaran hadii su'aashaasi ay ka jawaabto een waa ay qaadan doontaa lacagta caawa xawaalada ay bixinayso hadii balse ay ka jawaabin nasiib kale ayaan siin doonaa anagu markaasi isla su'aashaasi aan soo celin doonin oo su'aal kale markaasi daawadaha aan weydiin doono raaxa soo dhawow dabcan hadiyadaasi qaaliga ah lacagta ay dabcan ay barnaamijka uga qayb qaadanayso xawaalada casriga ee Taj Mall Transfer وحتى تلاما وح كير ما كان ما ديت كتشو في سؤالش إنسان دي دواس سؤالش برامج ك دو عن نمبر كاس دو سارم أدوي دي بسم الله إلى أي بقول فيه واقع إن وح شكتا إن راح وح شكتا حوالا دا تاج أديق ومهم سن أي قبطه تاج وح أي قبطه أديق ومهم سن وأديق دك دك أه وقفك مركز او فضيها الدين الصادق هوري ايو كقاضنا يا بلا شرور لهم jawaabta dhanka ay xitaa hadii ay dahab aan ugu dhigaysto adiga waa hagaag dahab oo aad ayad u maasan tahay waad ku guuleysatay in aad su'aashii ka jawaabto nasiib waan idin bisinka qabsatay markii hore ku tala gashay waa hagaag dahab waxaan filayaa nasiibkaagii runtii waa nasiib aad u wacan waadna ku guuleysatay lacagtii waliba su'aashii lagu weydiiyeyna waad ka jawaabtay waxaan jeclahay inaad qadka telefoonka ku jirtid si qaybta farsamada ay kaaga qoraan magacaago saddexan iyo sidoo kale telefoonkaaga waxaana lagu siin doonaa lambar sir ah oo lagugu aqoonsan doono dhanka farsamada ayaan ka codsanayaa markana bal inaan kuu gudbiyo
وهجاجس كسو نقد ونعكسن راحوا أو عاوا كقولي ستي لعبت أي بحني سي شركة ده حوالات ده تاج ماني ترانسفير أيه ولي قد كان موجود جرتوا وأنك قريني تلفون كذا أيه مجعدو سدحان مركلة قرضة فرصة مضى أيه نقصو عليه هي راحوا كور نصيب كاجا عاوا حد كقولي ستي إن أنا طال كان كلا تكتوها ديت غالية أو العك غالية كوجو تلقى شيء حوالات ده تاج ما شاء الله ترينكي قال مثل قوة بكر عادي هذا يعقوب مرجلنا شركة إنتاج هاي ad waaga aad baad u maasan tahay waxaad imaan doontaa studio television ka RTN aan halkaas ayaa lagu guusiin doonaa lacagti aad ku guuleysatay aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida barnaamijka aad noogala qayb qaadatay nasiib wanaagsan waagaaga barnaamijka number iyo nasiib haya wali daawaysaa dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka aanu ku siisay qeyno oo daawayaa aad u badan inta sare dabcan ay xadka taleefanka soo buuxinayaan nasiibka doonayaan inta jabiyaan laakiin daawada kasta dabcan ee hay'ad gooniya ee hay'ad qaali ah ma way helayaan laakiin daawada shaqeytood ayaa hay'ad qaali ah helayaan raaxo aad iyo waxa ay ajib galiyay walaa su'aashii ku jirtay barnaamijka nambarka ay qabsatay aad iyo aad inay guuleysatay walaa sheegay haddana talaab aan iyo jirtaa guushii oo su'aashaas ku hortay aad iyo aad buu siisatay waayay daawada qadka ku jira marka hadda fursad soo siiyo assalaamu alaykum assalaamu alaykum wa alaykum assalaam raxmatullah soo dhawaa magacaaga meesha joogta walaal waa abdu abdullah oo jooga xaafadda isniin abdu abdullah oo jooga xaafadda isniin ee magaalada janeer abdi soo dhawo barnaamijka wadaawaleysa waan filayaa oo guddo gal barnaamijka walaal waa hadal doonto lambar 3900 nambarka 3900 ee barnaamijka number iyo nasiib ee telefishka alaa xusaale caawa in daawadaasha ay ogto nasiibkooda basho caawa han maleenaya daawadeysha waxaad u leedahay intisaaray lambarada oo fiiri ee daawadeel badan markaan lambarada u eego kala aysan u soo bixin lacago iyo taleefan aan ku guuleysan ee inay dhahan intisaar waa tii habeenka kale inay iga wareegaan oo dhahan todobaadyadii hore daawadeeshii nasiibka ay u fiirisay ee wax fiican ayaa u soo baxay ee waan jecelahay daawadaha qadka ku jira in mar kale magaciisa uu noogu celiyo qoraal abdi abdullahi عبد عبد الله قبصدي لمبركا صدن إيه سقال بقول صدن إيه سقال وحا كوغو ليستي أما كو صبحا إن عندنا الضاوة ميت كاميدا رواية ذها قصو الكريه وسميي أما أي سميين فنان كاد المريرة إيه سيدو كليه جلاغ عانكا مريد بابا أدبا دو ما سنتهي نسيبو عن وعليكم السلام وليا ها إيوال محان ورنا سوكل أنا أقول يا أريا ما حال وريها أصير أروح أشكت عندنا كورة يا عباد سراني ما أشكت وياي وحمي شغل يا أمريكي شو بقى أنا يا هدو يا ذا نحن أولو ما ها أركتي كلها يا يا halkaan doonayaa inaan ka duleeliyo ka bacdin halka ka xiro ilaahay iyo duu ilaahay ku samaysahadiyo ka bacdin haddii aanu halka aya horta caana galmiya laga helaa meelahan war aan ku sheego waxa ashigu siyo dhan aan hal ma ka fahmay inta maxaa u imaaday hadana madax iga guuso aan madax ma guuso saaxiib gow gow maxaa way ii gash male marka aan halkan kursi u soo dhigay dadana madax ma guuso walaalo madax ma gooyo nadaa gooyo gabar yar oo ciyaado la yiraado oo waa hore ugu dambeysan caawo doonaya inaa soo xudxute wariya muslim oo aniga madax ma gooyo madax soo gooyna aniga maxaa dhacay malka mood ma soo raasatay aniga ma meelas ma aad hada waa yahay jar galka ay meelas aad madax waa yahay madax iga jar ya diga jar waa yahay madax ruuxan daya meesha dhigto baaso balaan haa ya madax iga jar ima madaxaaga adigu ku yaala haye أنا ما رح مجرب. هي. يدينا ماشان ملك سيفنا ملك. ماشان كنا استعمالنا أنا. هدا كم صوح كم جويزان؟ محلو جوز قد ما لقينا يا رسول الله. محل كتر تنويه كا.
ميشارة وحكو جرنا ما أيوة أيه برادو حلقة محاوله رومي انا قد ود ادي عادي في عمان وايو كان عادي محله رومي الله هي كان كك عن كوري هذا رو لو فرح حقه وذا كجلي ان محو اورجر ما فلفس بو اها مس لا فيسنا حقا كجر ادو و خنو تمل لا جرب ما بها ستم لا جره انت كا جره كواي برهان دهامبو مال انت ساي ويري با دنا وحمدو يغ داداديو ماذا حيقول؟ نيكا ماذا حيقول هي على قفك إما لحلا بتشرب؟ وكمان السعودية متشرب. أبصواري أبصواري يا ترى بضم. أبصواري. وحياة باكر أنكم وصل باش وحكم ده. هل كان عن غير ملاجع لا؟ يا زبا كنا. تمها ألف يعني تمها. ألف زي. ألف ألف زي كده. لما نتكلم يا لان. واحد ده وده غطك كل جاي يا مكان. هلا وسلام عليكم. عليك السلام. والله المجا عن يلك أنا قصو عزو. وأنا أعرف أن هذا المكان هو مكان للمكان الذي يحصل على المكان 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 طبعاً نمبرة برامجك واحد كل شيء قلنا ماشي يكبر عبارة يا إلى ماشي كوجين فرتين كبرامجك ما كان فينا يا طبعاً إنه سنكون ده في الدورين برامج كان دمبه الدهل إلى رواد رسول ماشي كبر ده عند واسي أحمد الحين دمبه وكسر الصيف برامجك أنتي برامجك أنا ضوياش وحقات كأي ودنا هنا يا وحيتها وبرنامج أتصور عيسو وأضحك وقولي بركاتك ويجعله وحب لاش بضنا هنا إسكهلا قد كحجة تليفون كيد وضعها كجراء يعني مركنا باشو جعل هاي بالعام دولها حيانا فرصة سيسين سار او انشاء الله ألو السلام عليكم ألو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا المقع عاقي هل كان تقصوا عزو وانا قحو النهاية وانا سيميل بضان ايو جوغا وانا جعل هاي نتكفو قاتو ماشا بو قبضان اي اجوكتو طبعاً دولها سي وحنو دولةش مركز تا طبعاً ويسيرنا همان وشجينا إن أي كيف وقال عرض علينا قد دعونا يرهدن كل يوم طبعاً برامج كنا ما ينسي وحاسد وكلا تذكر شاشة إحنا جالس وضع طبعاً أصحاب تكلا عن طبعاً عن شاشة ده متلبيشن كورف اللي وحاسد وكلا إيه اللي كنا همان قد دعونا ين برتانو فيسبوك كلنا هيا RTN سومالي TV يوتيوب كوسي توصح إنكو قريهين تشوفه سيرتي نسأل عشرين أيه طبعاً أسلوب كله التواصل معه قد أول إنسان وتلفيش كارتير كإنسان طبعاً واحد دولارش أعرفه يعني إن ميركست أو كملة على الاستعماله أنا تعرف شو تاعه إنه قد أول كله هذي طبعاً قد أول حياة الفرصة السيسو هلا وسلام عليكم هلا ولا المرة عاجي هل كان نقص وعيزو ما أنت سوى على إسلي هي مرة عاجة منى شريف منى برنامج والله سعودي والسعودي لما ركيت غبصان لهايد بقول أفرطن إيوشن بقول أفرطن إيوشن وانو كحن هاي لما ركاسي داو دا ياسو وعيس لما ركانا كو قول استي وحنكو رجين إنا تضباتي دا سو سعودة إنا البرنامج كمكاسي كقيب قادتو إسلام ركانا أدهال كان كلاتكتو أدهو هديد إيو حيابكو فرحد قلية كلالابتاي وعيتان كاقي وانا كاقا ما دعلين إنا سيدا برنامج كادنو غلا قيب قادتو dab aan qaybaha dambe barnaamijka number iyo nasiib ayaa soo gaarnay dab aan daawadayaashu sidoo kale ay si aad u badan ay u soo wacayaan telefoonka oo kala joogsiba malaha telefoonku dab aan daawadayaashu waxay doonayaan nasiibkooda tijaabiyaan television gaartiina ma wax ka go'an in daawadayaashiisa oo si dab aan u soo gudbiyay barnaamijka tayale oo dab aan ay heli karaan hadiyad sida barnaamijka number iyo nasiib oo kale taawax iminka khadka ku jeedaan fursada si halkaas salaam aleekum عليكم السلام سيدي
waxaan filayaa barnaamijka dabcan hal mar ayaanu sheegnaa nambarada meesha ay ka bilaabanayaan iyo meesha ay ku yihiin, waana furitaanka barnaamijka. Marka waxaan ku rajeynayaa dabcan haddii aadan hadda la socon inaad barnaamijyada dambe iyo toddobaadka dambe haddii alla yidhaahdo aad la socotid, haddii eebayn inkasta haddii aad dabcan daawayaasha qaybta furitaanka barnaamijka dabcan ma soo gaaraan dhex ayaa naga soo qabsa. Marka daawadayaasha dib nooga soo biiray barnaamijka in mar kastaba aysan fursado la'aan aysan nooga noqon oo ay fursada caawa barnaamijka ay mar walbaba helaan. Lambarada caawa waxay ka bilaabanayeen 193, waxa aynu ku egyihiin 194. daawadayaasha mar kale haddaan ugu celiyo lambarada caawa barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Daawo soo noqotay dahabo haye. Waan filaynaa in qadka uu kaa go-ay. Waa ku maasan tahay inaad mar kale nagu soo noqoto haye. daawa dabcan waxaan filaya shaashada inaa ka daawaweysay hayadii aad ku guuleysatay. Haye, waa hagaag dahabo. Nasiib wanaagsan mar kale. Qaybta farsamada ayaan kuu gudbin doonaa si lagaaga qoro magacaaga saddexan iyo sidoo kale telefoonkaaga, isla markaana hadiyadda aad halkan ku guuleysatay aad caawa meeshan kala tarto. hagaag daawadayaal dahabo oo qadka telefoonka uu ka go-ay isla markaana caawa ku guuleysatay telefoonka quruxda badan ee horteena yaalla ee kabarig isla markaana ay ugu deeqday shirkadda telefoonada Rowda Electronic Company. Waxa uu ku yaalaa dukaanka xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Todobaad. Waxaan filayaa dahabo inay qadka ku jirto. Haye dahabo, aad iyo aad bay u mahadsan shirkadda. Haye daawo, aad baan usoo rafaaday maba hore khadku kaa go-ay, dabeetan midaa ku soo celcelisay, hadda waad soo laabatay. Suu yahay dareenkaaga caawa barnaamijkanan baa inasiib? Wallahi dareenkii lama koobi kara. gabagabadii waqtiga ayaan nagu dhicirba. Waxaan jecelnahay markan daawadayaasha qadka ku jira 2, 1, iyo 3 intaan ka gaarno inaan siino. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga halkaad naga soo waciso? Cabdullaahi Faarax, xafad Islii. Cabdullaahi Faarax, barnaamijku waad la socotay? Haa. Haye, nambarkeed qabsan lahayd? Waxaan qabsanaa nambar 148. 148. Waxaan filayaa lambarkaasi in horey loo qaatay oo uu daawada ku guuleystay qadka xiga. Ayaan jecelahay markana inaad dhankaaga siiso. dabcan barnaamijka qeybihiisa dambe ayaa soo gaarnay. Akhyaartana daawatahay barnaamijka daawanaysaana waa nambar iyo nasiib oo toosina kaga imaanaya studiaha dhexe RTN ee Nairobi, barta Facebook ee RTN Somali TV. Hadda dabcan aad la socotaan sidoo kale aad naga nooga daawanaysaan oo sidoo kale barnaamijka uga qayb qaadan kartaan idinkoo Facebook dabcan nambar ka qabsay. Dabatan aanu akhrin doono xogtina. Halo daawada khadka ku jira,
الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه. صوت ورا المقعد اي ماشي يا دكتور. واحد جدا مغالبه مثل نيروبي السلوك. حفظ السلوك نيروبي برامج كوالا صوت صباحا. هذا وين؟ هي يقول لك البرامج كي نمبر كاتو سنيسو. وغلا فرتني السلام. نمبر كبو قلا فرتني السجال هي برامج كه نمبر هي النصيب انصر دب عن هدي عن هو يقدر دولها النصيب كسر نمبر كان دب عن هوري أيه دولة وجوستو هوري أيه دب عن لوقاتي وهجاج إن داودي عش بركة له هدي عن وعلي نو شركة ده شركة ده برنامج كعو نقل قيد قانونية وشركة ده تاج ماري ترانزفير ورنتي شركة ده حوالة ده شركة ده الصومالية ده أي كم تاي أو حوالة ده إسلام كانوا شركة ده ود دك دك بدن مخاسل على ده دتك كوجارسيسا جوب تودا هلاو السلام عليكم هلاو السلام عليكم عليكم السلام ونعم عاجل كان ده صور عزو مجيء وحوي حنان أحمد محمد وحن جوا إسلي حنان برنامج ولا سعوتي وعاد البناء نمرك بقول صدنا يسجل بقول صدنا يسجل ونقف النهاي برنامجك لمركاسي داولة يا هرب وقول استيس لمركانا كقيب قاضي وهجاك وحن جعل هاي جدهاني نان برنامجك إن تاسي قصو قب قبينو باشو إنت عن برنامجك كبحين مركلا أنكو عليه الشركة ها حوالة يسوق كلا دكان ملا برنامجك نقل قيب قاضنا يا حرمة يسقر حنتا شركة تاج ماري ترانسفير أو كم ده شركة ها حوالة ها سومالي ده إسلام مركانا شركة ودك دك بدن حوالة العجها ضدك هكو جرسي سقوب هذا يسوق كلا aan ayagoo beerahoodi jooga geelooda ilaashanaya ayagoo shaqooyinkooda ku jira sida ugu dhaqsiyaha badan todobaad walba barnaamijka number iyo nasiib qayb lixaad leh ayay ka qaadataa shirkada xawaaladda Taj Money Transfer waxa sidoo kale barnaamijka naga qayb qaadanaya dukaanka Rawda Electronic Company oo kamid ah dukaamada taleefannada lagu iibiyo waxa uu si gaar ah ugu yeelaa wadada todobaad ee xaafadda Islii dukaankaasi waxa uu si gooni ah aan ugu yahay taleefannada kambaniga Doji oo ah taleefanka caawarteena yaala ee mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka naga qayb galay ay markaasii ku guuleysatay Fartuun Maxamuud Xeele oo ah goob qurxin ah runtii Fartuun Beauty Salon waxa ay ku taalaa wadada afraad ee xaafadda Islii dabaqa Bahati loo yaqaan waa goobaha oo isku qurxinta waa maamada ugu wanaagsan dhanka qurxinta dumarka waliba aroosada inta badan Nairobi ka dhaco waxa badisoo hagaajisa oo soo qurxisa Fartuun Maxamuud Xeele aad baan ugu mahadcelinayna barnaamijka waxa ay qayb lixaad ay ka qaadatay isla markaana gabdhaha Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan ugu tala gashay si qurux badan inay markaasi ay barnaamijka uga qayb qaataan isla markaana isku qurxiyaan aan todobaadada soo socda ee baasho barnaamijku waxa naga qayb gali doona todobaadada soo socda barnaamijku waxa naga qayb gali doona sidoo kale ee dukaamo ayaga bixinaya markaasi dharkii gabdhaha isku qurxinayay suudadkii wiilasha sidoo kale ee waaga waqtiga ayaana markan inagu dhacay gudahan intaas ayaan barnaamijka ku soo gabagabeeyayna waxa barnaamijka sidoo kale u furan yahay dhamaan shirkadaha iyo kambaniyada naga qayb qaadanaya ama jecel inay naga qayb qaataan anigoo intisaar Saal Xuseen iyo maxamed baasha qaliif ayaa barnaamijka si wada jir ah halkaan idin kaga soo gudbinaya dhanka farsamada waxa ay noo fadhiyay maslax abuukar haaji iyo maxamed yuusuf dhanka kaamirada waxa ay naga caawinayay safar intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono dhammaanteen oo isku duuban nabadgelyo